hay'adda shaqaalaha dawladda ee Soomaaliland ayaa waxay qalab dayactir ku wareejisay maxadka shaqaalaha dawladda Soomaaliland waxaana halkaas ka soo qayb galay mas'uuliyiinta hay'adda shaqaalaha iyo mas'uuliyiinta maxadka shaqaalaha dawladda waxaana halkaas ka hadlay madaxa dayactirka hay'adda shaqaalaha dawladda iyo waliba gudoomiyaha maxadkaasi waxaanay sheegeen qalabkan iyo waxyaabihii loogu talagalay ku wareejinay qalab lagu caawinayo lagu taageerayo maxadka tababarka hay'adda shaqaalaha maxadkaas oo waliba mashruucaan diwaanaynta shaqaalaha ay fulinaysa hay'adda shaqaalaha dawladda Soomaaliland iyo maxadka wada shaqeyn dhow bay leeyihiin meel badan bay ka wada shaqeynayaan waxa ka mid ah wada shaqeynta taa maanta aynu joognay ee capacity building loo sameeyay in la qalabeeyo klaasada wax lagu dhigto library-ga iyo laababka computer IT furniture qalab labadaba isugu jira ayuu mashruucu ka caawinayaa waxa kaloo mashruuca wada shaqeyn dhow ka wada yeelanayna hadii Ilaahay ka dhigo maxadka ay tahay in laga caawiyo wada shaqeyn laga yeesho xagga taageerista manhajka ardayda loo dhigayo sidii sare loogu qaadi lahaa loola raadin lahaa jaamacada international marka hore maanta waxa sharaf noo ah maxadka oo qayb ka ah barnaamijkan dib loogu habeynayo shaqaalaha dawladda ay soo gaadho alaabtii ugu horeysay ee dib loogu casriyeynayo maxadka maanta waxaan halkan kaga gudoomaynaa mashruuca kuraasti ardaydu ay ku fadhiisanaysay oo ah 700 kursi qalabkii xafiisyada miisaskii kuraastii kabadhadii waxaan noo soo socda maalin dhow aan la wareegi doonaa iyagana qalabkii kombiyuutarada iyo qalabkii meetingka gaar ahaan video conference-ka waxaan maanta yar halkan aan la wareegnay sabuuradihii iyo meeting room-ka kuraastiisa iyo miisaskiisa gabagabadii xafladdaasi waxa ka hadlay gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dawladda ee Soomaaliland Sharmaake Axmed Maxamed Geele waxaanu yiri dawladda sidii la socotay muddooyinkii u dambeeyay waxa qaranka u soo dhamaaday tirintii shaqaalaha dawladda oo soo ogaanay tirada dhabta shaqaalaha dawladda tayadooda baahi iyo baylaha barxadda iyo baahi waxa ay qabaan oo ay qayb weyn ka ahayd in tababarada cilmigooda iyo xirfadooda kor loo qaado hay'adda shaqaalaha dawladda waxay maanta diyaarinaysaa saaxadii tababaradaas ay ka dhici lahaayeen oo waxa la dardar gelinayaa macadka shaqaalaha dawladda ee inta badan laba kacleynta iyo wanaagga ku socday in laga horumariyo halka qalabka iyo qaabaynta iyo wixii agab u baahan yihiin si tababarada ballaadhan ee dhawaan furmaya ay u fuliyaan hay'adda shaqaalaha dawladda iyadoo ka jawaabaysa baahida shaqaalaha dawladda xirfadda iyo aqoon kororsiga waxa maanta macadka shaqaalaha dawladda ku wareejinaysay qalab wax badan ka tari doona dib u habaynta shaqaalaha dawladda in ka badan 700 kursi sabuuradihii miisaskii iyo wax walba oo u baahan yahay shaqaale in wax ku barto computer ay man doona qalabka casriyeynta iyo dib u habaynta arnaanka waxbarasho oo dhan bay macadka shaqaalaha lagu kabi doonaa si uu noqdo macad gudan kara ama kor u sii dhaafin kara adeegii wanaagsan ee awalba hayay sidoo kale hay'adda shaqaalaha dawladda waxay dhawaan qorsheynaysaa iyo macadka shaqaalaha dawladdu in tababaradaasina ay gaaraan gobollada kala duwan ee jabhada Soomaaliland oo aanay noqon kuwa hargeysa ka baxa ee gobollada oo dhan laga diyaarin doono in tababaradaasi ay runtii dadka wada gaaraan aqoonta meel walba laga helo mashruuca dib u habaynta shaqaalaha dawladdu markii hore tirin buu ku socday oo shaqaalaha dawladda aanu tirinay markii dambe siyaasadihii lagu dhiqi lahaa baanu sameeyney maantana qalab kiiba bilaabmaya marba wajiba furmi doona ilaa laga gaaro in shaqaalaha dawladdu noqdaan kuwa ugu xirfada badan ugu xoolaha badan ugu xasaanada badan ee adeega ay u qalmaan siin kara shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland waa bishaaro yar dardargelin iyo horumarintii socotay oo halkaan looga sii dhawaanayo xukuumaduna ay diyaar iyo horumarin badan ka geysan doonto in shaqaalaha tayeeso si shaqaalahaasi sawir wanaagsan uga bixiyo xukuumadda waa Maxamed Cali Haashi telefishinka caalamiga ee GTN magaalada Hargeysa